السلام الله عليكم في دنيا ونعكسنا خيارتنا ملك استوى جوكتان كسر الوادي حبين تلابات دي شيكوين كي قوى وينا يمكو فاقد دونا سمر كانت دي رده كسار دونا برنامج كو وحاتا بقرينا يا شركة دايفونا دا كنت ازاق سمات فوني سوحيد لدى ايفو 15 بانكو هيا وليبا قيمة جابان سمر كانا لغوغو بدلي ايفون كي هور اد مركا اويستي سو دواد ملك استوى جوكتان ادادقو مهاتنتي كو حناشينا بارتنا دوني دا عيارة هاتيو انا كو بلوني BSV iyo waliba Dortmund waxuu noqday mid ka mid ah kulamada xiisaha leh ee la wada sugayo iyo waliba labada kooxood ee squadka maanta la sameeyay waxa lagu tilmaamay inay jadwalku kuwa hoose ama meel dhexaad ka ah ama hoose yihiinba laakiin 100 km ayaa u dhaxaysa baa leeyahay labada magaalo iyo labada garoon markaas taasoo ka dhigan clash-ka yes araga kulanka xisaab badan 16ka ka dhici doona marka doona 100 iyo masalan sidaan muqaalkii hore ama warkii hore aan kugu soo gudbiyay daawade waxa ku jiray Messi in maanta ay wahayd maalintii koobka dunida uu ku guuleystay maalintii taariikhda kubadda cagta uu bedelay maalintii la yiri kubadda cagta maanta wixii ka dambeeya Messi hadii koobka dunida uu qaato wax walba way iska dhamaanayaan inta baa laga gudbaya wa maalintii la yiri horto marka si kasto maalinta loo yiri iyo wax kasto dhacay maalintaas sawir baa laga qaaday liyo waxa laga hadlayaa sawiradaas marka la eego shan sawirkan aad arkaysaan 75 milyan oo ruux ayaa sanadkaas gudhiisa like tiri waa sawirkan Messi sawirku isagu marka waa ki ugu badnaa marka sanadka like la siiyo waa 75 milyan imagine ما هو عن كهل لأن تدبي أفر يلح مركا تدبات يشن مليون أو لايك با مركا لسي مركا ماتشيكو واكا تاجري أشيسو لابورتا وعوسو كشجين يسكو دي دونا ويران لعب قد حوا ماها بشي جنوري يقون يسوق عتان وذاك تافيو حيري أنا جافي عنو جي واكاي بدري بدري يكو كلا ورني عنو بلايو هكور عنو قديون حتى مركا قالوا كم يمسيا بالله sababtoo ah Barcelona sidoo uga seexday waa seexatay idana war Bedri Ken Dion Ken mid kale Ken ka jooga dhaaf waxa isku toosi laayeen 2004 tii waxa dhacday Barcelona inta ay wareertay Edgar Davids markaas la xusuustaa marka waa laba bardhiga marka Davids ba ama markaas la xusuustaayo marka hadda waxa leeyahay odayga marka hadda waxay raadinayaan Laporte uu raadinaya laacib macquula oo qadax ama yuu noqon doonaa marka laacibka u qaadi lahayd ha laacibka baan u qaadi lahaa soo dhee yaa kula mudan adigu aniga Bellingham waxaan iraahda ma aqaan wax afkiiba juuqda gabadha dad maqli jirta ana ku dhahay wax kale aan ku sheegay malaha markaas jirisid 13 gool buu dhaliyay 15 gool la liiga Cristiano 15 kiisa kulan ee la liiga ugu horeeyay saas buu ku bilowday 13 gool 15 kiisa kulan ee horyaalka inuu Bellingham isagu sii haysto waa sheeko kale ha la liiga ka leena kaliya kama leena tartamada kale iyo waxyaabaha kale isagu sameeyay waxaan ka leena la liiga sidoo ugu guuleystay ningan taariikh isagu nu sameeyay yani ma sahlana in laacibkan isagu haaso dhan buu isagu qoro bilaha yarka wa dream wa unbelievable sida kalmadu macna u leedahay markaan ka hadleyno kooxdeeba jamiyunisigu ugu dhow inay iyadu markaa ku guuleysato kaalin kaalmaha waa kala yihiin kaalinta koowaad yani kooxo badan baad 16ka jooga yaa la siinaya waxa cajiib ku waxaa kamida Barcelona 500kiiba xitaa ma haysto tirada suurtagalnimada ku guuleysigooda nadii kubadda cagta ee markaas ama sideed nadii ugu musharaxaban ku sheegaya Madrid 700kiiba nadii ugu dhow ku guuleysan kara Real Madrid 700kiiba mar walba malaki markaas iyagu koobka nadii ugu badan haysta marka 12 Bavaria waa haysta nadigaasi Arsenal 9 Inter 700kiiba 600kiiba Atletico Madrid 4 Dortmund 4na marka Bavaria macnaha Barcelona maba ku jirtaba liiska 10ka xidiga opta 10ka kooxood ay soo saartay baa laga hadlay shabakadan opta baa soo saartay record
shakada ku saabsan naadiyo waxa jira de tartanka jamiyunisigu marka leego ciise gaar buulay naadi waxa jirta inay tartankan ka baxaan mooyaan wax kale baan shaqo kulahayn ha yaani tartankan inay ka baxaan mooyaan wax kale ma qabtaan oo ku deynayaan macna sanad kasta waa imanaya martiba ay noqonayaan oo baxayaan waa imanaya oo soo haadiraya meel beerman leeyahay oo baxayaan 16 naadiga ugu badan baan ku sheegayaa Lyon 6 jeer bay ka baxday Juventus 6 bay ka baxday Chelsea 6 jeer baa lagu reebay State jeer ee Madrid baa lagu reebay State Porto baa lagu reebay naadiga ugu badan ma taqaana anaa ku sheegaya naadiga la yiraahdo Arsenal waa 9 jeer baa lagu bixiyay 16 waa naadiga ugu badan taariikhda marka la jumeenisigu 16 lagu reebay haddii aragt Arsenal waa la reebay aaway waa baxday aaway waa la jiiday aaway intaas aa lagu dhuftey aawaa loo beegay jawaabta Arsenal sababay noqonaysaa markaas waxa laga hadlayay suurtagalnimada tartanka Europa League iyo waliba play-off ka waxa jira naadiyo malaayadii ku soo fashilmay Champions League baa la yiraahdaa saddexaad meelaha wareegay waxa la isku soo ururiyay marka waxa la yiri bal wax un waxa ku keenanay hal isku play-off baa la yiraahdaa marka Europa League play-off draw kuwa 16 toos uga gudbay Liverpool iyo Melbourne City fadhiyaan kuwan ala kala reeba kuwan aan qaarna gurigooda loo diraya qaarna play-offka ka gudbaya isreebra bay soo gaa Europa League bay soo isreeb u galayaan iyo kuwana Feyenoord iyo Roma Milan iyo Rennes Lens iyo Freiburg Young Boys iyo Sporting Benfica iyo Liverpool Braga iyo Karabakh markaasi Galatasaray Spartak iyo Shakhtar iyo Marseille war Shakhtar Marseille labadooda maxaa la isugu aadiyay aw Freiburg iyo waxa uu kala siin weydeen marka in la dalas tabaan nadii ku badda cagta ay Liverpool waxay la dagaalamaysaa kooxaha waaweyn ee Europe waxaan ka hadlaynaa Liverpool nadii weyn oo u dagaalamaysa xidiga cajiiba hadda waxa la isku haystaa xidiga qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Sunderland Joe Bellingham Jude soo maqli jiraa adigu walaalkii baa jira oo Job la yiraahdo oo isaguna gool waa walaalkii Jude baa laga dareenay kan Real Madrid iyo kan kana qatar saxan ugan laba sano buu baahay kadib aad arkay Liverpool baa laga fujin kari laay waaba Liverpool ma baa laga fujin laayay 22 jirkan bay rabaa markay inay qaataan kaliyad ma laakin wixii boorso waday dhanba oo Chelsea u weyntahay ayaa meesha taagan Chelsea Arsenal de kuwa kale PSG iska imaaneysa Real Madrid iyo Borussia waa arkaysaa dhowr cusub koran maqlay waa rabtaa marka waa nin walba waa rabaa maxay tahay meesha ma nin walba waa maslaxadiisu ka dhacarkay markii doonaa.